hoggaanka daryeelka agoonta ciidanka militariga ah ayaa maanta deeq dhar ah gaarsiiyey ilaa 500 oo agoon ah kuwa oo ay ka tageen ciidamada militariga jamhuuriyadda soomaaliya ee u shahiiday difaaca qaranka. Dharkaas ayaa horey waxaa ugu deeqday safaaradda ingiriiska ee soomaaliya iyadoo markaa ugu talagashay in loo qaybiyo caruurta agoonta ay ka tageen geesiyadii u dhintay difaaca qaranka. Waxaana markaasi gaarsiiyey gaashaanle sare Cali Axmed Xuseen, madaxa waaxda daryeelka naafada xoogga dalka, ayaa markaasi la hadlay warbaahinta kadib deeqda uu gaarsiiyey caruurta agoonta. Xeradan waa xerada agoonta howlgabka naafada laga maamulo waaye. Maanta waxaa sharaf inoo ah waxaa deeq noo keenay hay-adda British, deeq nagu siisay in aan siino sasiyeeriyaal iyo dhar yar oo caruurta ah agoomaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee 500 oo qof oo deeq ah ayaa noola keenay, ayaan ku qaybsanaynaa maanta. Waxaa sharaf u haynaa iyo mahad u haynaa hay-adda noo keentay, waana bilow safaaraddaas British aan mahadda u celinaynaa.